musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Tubdheer uga sharaxan xisbiga mucaaradka wadani maxamuud xasan saleeban doob oo u sharaxan golaha deegaanka ee gobolka Tubdheer astaantiisuna tahay 307 iyo injineer axmed xasan faarax ruush oo u sharaxan golaha wakiilada islamarkaana astaantiisu tahay dalladda ayaa saaka waxay kormeer xadhigka jar ah ku tagen in ka badan dhowr iyo 30 xafiis ay ugu talagaleen taageerayaashoodu ay ugu ololeeyeen musharaxiintaasi inta ka hadhay 13 bisha May ee xilliga doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka waxaana kormeerkan ku weheliyay gudoomiye ku xigeenka xisbiga wadan ee gobolka Tubdheer iyo sidoo kale gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee gobolka Tubdheer ee xisbiga xafiisyadan kala duwan ee taageerayaasha musharaxiintu ka ololeen doonaan waxaan halkaas ku soo dhaweeyay taageerayaasha kala duwan ee musharaxiintani ay xadiga ka jirayaan saaka waxaan aad ugu faraxsanahay soo dhaweynta ay taageerayaashaydu iyo xiliban ruush waxaan maxay ahay tole aad ugu faraxsanahay soo dhaweynta taageerayaasha mugga iyo miisaanka leh ee ay nagu soo dhaweeyeen labada xiliban ee ruush iyo doob taageersan insha Allah taala waxaan rajaynaynaa inay codka si fiican u siin doonaan maalinta 13 May ay waa soo dhaweynayna codkaanu siinayna codkaan siino aan soo dhaweyno insha Allah bismillaah kari way soo baxayaan dibaca ugu sareeyana way qaadanayaan halkan iskaashi balaadan ba ka dhacay oo aan hor u dhici jirin iskaashiga reer daahir baa la yiraahdaa waxaan leeyahay shacabka soo baxay ee taageeraha siinaya labada xiliban ruush iyo doob yeyna ka caajisina astaabeelana aynu eegno astaanteenu waa dalad iyo 307 waxaan soo dhaweynayaa gudoomiyaha ruush iyo gudoomiyaheena maxamuud doob waxaan leeyahay soo dhawo walaal xilka ilaahay ugu asturo musharaxa xoog badan soo dhaweynaynaa waxaan leenahay walaan ku rab taaganahay ka xisbi ahaan waxaan aad iyo aad soo dhaweynaynaa taageerayaashan ballaaran ee u muujiyey hiilka iyo hoodaba labada xiliban waxaanu ka furaynaa insha Allah xisbiya dhowr iyo xafiisyo dhowr iyo 30 ka kooban noqonayaa ka baarlamaanka fadhiista kursiga ugu sarreeya ruush ka maayirka gobolka Tubdheer wuxuu noqonayaa doob insha Allah bismillaah kariim meel kasto aynu joognaa ammaankeenna aan ilaashanno dalku waa dalkeenni dadku waa dadkeysni insha allahu tacaala waxaynu ku rajaweynahay inaynu maalinteena dhowrno oo ixtiraam samayno oo si respect leh oo qiimo badan oo sidii horeba laynooga bartay inaynu inagu ummad oo ixtiraano inaga oo ololaheena wada waxaa halkaa ka hadlay musharax xildhibaan gola deegan maxamuud xasan saleeban doob oo istaantiisu tahay 307 waxaanu halkaasi uga mahadnaqay taageerayaashiisa kala duwan ee ku soo dhaweeyay xafiisyadan kala duwan waxaanu fariin u diray inay ugu hiiliyaan codkooda maalinta 13 May ee doorashada isla markaana isaguna u ballan qaaday inay wax qabad ballaaran uu ka geysan doono gobolka Tubdheer hadii uu ku soo baxo doorashada aan halkan uga mahadcelinayaa dhammaan taageerayaasheeda oo halkan soo buuxdhaafiyay annagoo halkan xafiisyada xariga ka jiraynaa maanta gaaray dhowr iyo 30 xafiis xafiisyadaas oo aan wada leenahay aniga iyo xildhibaanka injineer axmed xasan faarax xildhibaan ruush iyo maxamuud xasan saleeban doob xildhibaan ruush astaantiisu waa dalad weeye anigana astaantaydu waa 307 weeye xisbiga rajada shacabka ayaanu ka soo wada jeednaa xisbiga isbeddel doonka ayaan ka soo wada jeednaa dadweynahaana waxaan leenahay sharafta leh karaamada leh sidaa noo ciseyseen sidaa noogu soo baxdeen sidaa bacadka noogu tabanteen aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa waa inoo 13 May iyo guusha biidnillaahi baari ayaguna halkaasi dhankooda waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii ku weheelinaysay xadhigga jarka xafiisyadan dhowr iyo 30 xafiis ka badan waxaana ugu baaqan taageerayaasha musharaxiintu inay u codeeyaan 13 bisha May isla markaana codkooda ugu heeliyaan si iyaguna wax qabad ay ugu heeliyaan gobolka Tubdheer aad baan ugu mahadcelinaynaa dhammaan taageerayaasha labada musharax ee halkan kuban ee waxa weeyaan muddo dheer u dhowr adeegay inay labada xiliban waxa weeyaan ay u shaqeynayaan halkan u joogsadaan aad baan ugu hamleynaynaa waxaan leenahay insha Allah muddo yar baa ka hadhay hinjiye insha Allah waqti yar baa ka hadhay doorashadii waxaanu maanta xadhiga ka jarnay 53 xafiis oo labada xiliban ay isku sidkani leeyihiin ruush iyo doob waxaan leenahay labada xiliban maanta waxaan aragnay cududooda loo baqi maayo laakiin furtayna raacsan baa loo baahan yahay waa laba nin oo mudan waa gudoomiyaha ugu mudada dheeraa gobolka ee Tubdheer ee wadani marka waxa insha Allah bismillaahi istariim meel kan khasriisu ku soo baxaya sidaa xoogiinaya awoodina aan u aragnay baahinta cidada yaa la waayin ha kala tegina
حتى فراغنا كوهم صدا تعب كني قوم وضع كمل نليون إلى كمل نلسان من بلال يفوق علينا وعبد غريبة في تلفزيون كاستار تيفي مقال ضابرعو حول هذا الله عجوه حرفظها علمي كريوة هن أنكو حرنا ودقدق يحيل قد الشدة حسل الشدة ما هذا حقيقي ذهب شيل باكو عنا قدر شد ذهب شيل كوه العقد هذا يد ذهب ديجا ونسوله نقل كاتكون وريد الباب كيس تشوجنا آير فرينت العقد هذا كيغو موبايل كاغا سومتل بان حساب تفرني حرفظها وحصو صار هن أنكي بلشدة حيركن الإسلام يوما أنت كوه حسليه ديجا العقد هذا ذهب شيل بانك إنترناشنال كفرو دهبشيل بانك انترناشنال اكون نظر كلا كارن اكون سيفين اكون ايو ايفيسمن اكون كحرا اكون كاقة دهبشيل بانك انترناشنال اذيق عصر ايه دهب اذيقو استعمال ايه موبايل كاقة سمتل وحال اذيق ايه دهب لعقو قدري كتا account kaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account kaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobile kaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo markasta video call 4G ku isticmaal sim card kaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaada ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiima aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba balanteenu waa dahabshiil group